is-aragga madaxweyneyaasha labada maamul ee puntland iyo galmudug oo ka dhacay garoonka diyaaradaha magaalada gaalkacyo ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya, wakiilka ergeyga gaarka ah ee qaramada midoobay, midowda yurub, igad iyo midowda afrika. madaxweynaha dowlad goboleedka puntland cabdiweyne maxamed cali gaas oo hadalka hor qaatay ayaa tilmaamay in isu imaadkooda uu ku qotomo xalka gaaridda colaadda gaalkacyo ka taagan. waxaa weeye waa maanta waxaa isugu nimid in dhibta gaalkacyo nabad iyo xal waara laga gaaro, xaaladaas oo keentay colaad soo laalaabatay. marka inaanu helno fure xalka gaalkacyo helana nabad waarta insha allah. kabudlaan ahaan muddadii 11 sano ee u dambeysay dadka reer budlaan ee ku nool gaalkacyo iyo deegaanada la dariska ah waxaa loo geystay runtii dhibaatooyin baaxad weyn oo weeraro joogto ah, barakicin iyo horistaag horumar koodii ay ka sameynayeen deegaanadooda. waxaa kala xusid badan dhacdooyinka u dambeeyey. runtii waxaa la dambeeyey waxgaradkii furaha u ahaa nabadda. dabcan marka mar walbaana puntland waxay ku jirtay runtii difaac. cabdikariin xuseen guuleed madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug ayaa sheegay in dadka wada degan gobolka ay yihiin dad aan kala maarmin, sidaa darteedna ay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo nabad dadku ay ku wada noolaadaan. waxaan aaminsanahay magaalada gaalkacyo inay tahay magaalo aada istaraatiiji u ah oo soomaaliya xudunteeda ku taallo, nabadda iyo xasiloonida soomaaliyana ay u tahay aasaas iyo bays inay u tahay aaminsanahay. waxaan aaminsanahay dadka reer gaalkacyo inay yihiin dad walaala ah oo wada dhashay oo ehleh, inay magaaladan ku wada noolaadaanna ay tahay mid waajib ah inay tahay cid walbo annaga naga mid ahna inaan garwaaqsanno. gaalkacyo magaalo dadka degan ay wada leeyihiin, waxa ay ku deeqdana ay tahay nabad iyo xasilooni inay ku deeqdo, ee colaad iyo dagaal inaysan ku deeqin. inaan maaragtay aan aaminsanahay. waxaan kaloo aaminsanahay inaysan marnaba suurtagal ahayn qof gaalkacyo dadka degan ka mid oo deegaankiisa ka mid ah in qofka kale uu ka saaro, inaysan suurtagal ahayn inuu qofka kale uu ka qabsadana inaysan suurtagal ahayn. mar hadday sidaas tahay, waxaa xaq nagu wada ah dhammaanteen, waajibna nagu ah inaan garwaaqsano magaaladani nabadeeda iyo xasiloonideeda inay tahay aasaas iyo bays inay tahay, ayaan aad iyo aad u aaminsanahay. inkastoo madaxda galmudug iyo puntland ay hurraantii bishaani ku wada kulmeen dalka isutaga imaaraadka carabta ayna soo saareen qodobo sal u ahaa xalka gaaridda, xiisadda colaadeed ee gaalkacyo haddana ma noqon kuwa dhaqan galay, ha yeeshee saddex qodob oo gogoldhig u ah sidii loo wajihi lahaa khilaafka labada dhinac ayaa waxaa soo jeediyey ra-iisul wasaare cumar cabdirashiid. waxyaabihii aan hadda isla garanay oo ah saddex qodob. qodob waxa weeye xabad joojin degdeg ah iyo guddi labada dhinaca ee ka shaqeeya xabad joojintaas in maanta lasoo magacaabo haddii la yidhaah. qodobka labaad waxa weeye in bisha 20-keeda haddii la yidhaah kasaarida isugu yimaado oo meeshaas wada hadalka lagu galo. tan saddexaad waxa weeye wada hadalkaas inay kasoo baxaan habka loo wada hadlayo, guddiyada wada hadlayo iyo kulli. marka saddexdaas qodob weye isaanka maanta waxaa la yidhi nabad iyo heshiis waa mid ee laba maaha. waan samaynaynaa iyo waa heshiinaynaa, laakiin uu jirto heshiis waa heshiis. ergeyga gaarka ee qaramada midoobay soomaaliya michael keatin ayaa dhinacyada ku booriyey sidii nabad looga wada shaqayn lahaa isaga oo soo hadalqaaday dhibaatadii dagaalka laga dhaxlay. ra-iisul wasaare sher marke ayaa mugdi geliyey hirgelinta nidaamka federaalka, waxa uuna tilmaamay in haddii lagu raysan waayo dib u eegis lagu samayn doono. maanta laba wax ayaa aasaasa qof waa mar xabad joojin aan mar dambeeta xabad ka dhicin meeshaan wada hadalka inta laga gaadayo wada hadalkan haddii la yidhaah sidii awdooyi loogu soo siiyey bisha 20-keeda kasaarida laisugu yimaado wada hadalka la galo, midda gaalkacyo gudaheeda iyadana la galo. arrintan waxaa xoogaa yar yacni yaab ah sideeda waxaan isleyna annaga federaal systemku dadku waa ku degayaa, laakiin haddii federaalkii uu xabad iyo xoogaa dhib keenayo inaan ayada xataa dib u fiirino wey haddii la yidhaah. hogaamiyaasha galmudug iyo puntland ee maantay ku kulmay gaalkacyo islama aysan soo hadal qaadin kala qaadista ciidamada isku hor fadhiya halkii colaaddu ay ka bilaabatay ee daanta galbeed gaalkacyo iyo soo celinta dadkii ka barakacay magaalada, kuwaasi oo daafaha magaalada daafsan. ha yeeshee madaxda hadalladooda ayaa waxa ay ku koobnaayeen oo keliya is-aragga kismaayo iyo xabad joojin. cabdiwaaxid macali nisaaq, v o a, gaalkacyo.